بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي الشيخ آذن وحزبي ونوء قدومي أقولها لك صورة هاي قسمة مدخوين ورمتي قفك حلك أوليدي هاي وكفر أحسن هاي إنا ما أنت كوضا قيب قلين مرلبات ولكن يقولون ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل dad waaweyn dad yar yar rag haween si gaar ah waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo baahda saxaafada oo runtii mar walba aad isugu hawshaynay gaarsiiso bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha wanaagsan ee dhacaya intaas markii aan ka gudbo farxad weyn ayaa ii taa runtii inaan soo laabto waana ka mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo dadaalka iyo waqtigeenaba aad ugu mahadsan tihiin أنت أسمعك أنك قلت واحد رأى واحد إن عنده الاستعجل ومد مر مال مال ما كي كناش هاي هيو بعنتا نظام يكلا ضبعي حياة البني آدم كوه حيو بدوين هاي مخلوقات ككلا إنه نلاش يسحبايو أبوه جو النبضات وقوة النلاكرة إسلامك أصلا حقيقينا يا قفل با إنه هلا حقوق ده أوليه كتنا واجبات كيس dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen maraaxil kala duwan gaar ahaan marka la fiiriyo 30 sano la soo dhaafay waxay baahi badan u qabeen dawladda Soomaaliyeed oo cadaalad ku hoggaamisa ilaalisa sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta gaarsiisana adeegyada ay u baahan yihiin waxay u soo mareen dulqaad fara badan iyo duruufo kala duwan madasha xisbiyada qaran waxaan aad ugu amaanayaa inay xilli adag arrintaas u istaagaan in doorasho dhacdo ilaahay subxaanahu wa tacaala ana waxaan uga mahadcelinayaa maanta in meesha la taagan yahay balillaahi alxamd waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u mahadceliyo cid kastoo ka qayb qaadatay oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba رأيك ولو كانت وناكرا لكن مهمة وحواي تكون يسوي ماذا مسيرك ومدى الصوماليين كجارة قان مناسبة أو كهرباء مرحلة الجوبة إذا تدى الصومالي وحا أساسه شرعك ولا إسكال هذا تاس مركة بدل كذا وحا نجعلنا هاي إن أنكوع العلنو إلهي رغم وغنراتو شرعك إلا إلاليو مسؤولياتك لو أستيي أما لو علاميي مسؤوليتك لدون يدلكنا إلاليان الرماسن سو شغبي أما إلاليان دستور دستور هو كي ماذا دتك وحونه أديقا ومدى وحانا كش قاية وفلية دا الله إدمضي سيدا حكتهين دولة دا وحا الله إدمضي أفرت سنة الله صور لافي وقالوا احترامي waa loo ogolaaday inay shaqadooda si fiican u gutaan laakiin mugdi marka uu yimiday oo ay soo caddaatay inaysan u socon dowladdu inay doorasho ku qabato xilligeeda madashu waxay isu xil saartay arrintaas inay ka qayb qaadato waxaan aad ugu faraxsanahay shirarkii kala duwanaa ee looga hadlayay doorasho inay ka dhacdo dalka waqtigeedana ku dhacdo
كعن مروجين تلقى داية دتك لو دايو دتك وين يقوان كودا قاران تاس وحي كين يساكر سوري وحي كين يسادتك لصوح شيء إنه دورتان دل وناكسن ودلك ميل قاسيكا waxaa ogtihiin annaga dad muslimiin ahnahay dalkaan waxaa aad ugu badan in dadka la khasbo oo la dhibo oo la jajuubo ama la handado ama dad baahan xoolo lagu lala kor istaago arrimahaas arrimo fiican ma aha islaamnimada kuma fiicna dowladnimadana kuma fiicna maalin walba inaan ku soo celcelinno خلالات كينينا هرون أكسن ما حين موجنا يساين عنا ولي قوان قادة نئنا هرو صحنا كان وحنا مسنا هاي قوان كذا هلا قاتو مروا البطط حمانت كشقينا يا واجرا وانا جرايا كل وضان بنا واجرين لكن وحا جرا تد وانا قرر او ايكا قوان تاي وانا قوان او شقينا مسؤولية معها iyo wax garadnimadu kumaanta in la fiirsado ama la aqbalo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay in allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim isbedelka waxaa lagu xiray dadku inay diyaar u yihiin in allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku xaalad ay ku jiraan ma bedelo إلى أي وقت بدلان على ضوء على فن أي كجرا وناجه بدلا إلهي وناجه بدلا يعني ما هي حالة في عن أي كجرا فما هي بدلا فما هي هلا يعني مركا النجا وحن كجرا نجباتو اللي يدي لصوت عفي وحن ربنا هنا عن قلبي ذي وناجنا وناج مصمين مرة على قرنك أنا وحن عن إنسان هاي وحن وحن ويد ونبكرة هنا يدورشده سوى ناقصن oo hufan oo xalaala oo aan eed lahayn ay uga shaqeeyaan maxaa yeelay kursiga cid helaysa lama yaqaan ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaan ka warrama qofkii madax eed gala ee haddana kursiga waaya soo dhibaato maa marka ugu yaraan qofka madaxda ah inuu ka fogaado eed kursigiina dhinaciisa uu ka tartamo sidaasaa asagana ugu wanaagsan dalkana ugu wanaagsan marka waxaan leeyahay sidaasaa la sameeya dadka soomaaliyeed inkastoo duruuf adag ay ku jiraan haddana waxaan aaminsanahay waxay rabaan waa yaqaaniin waxay rabaan waa yaqaaniin dariiqa ay u maraynay waa yaqaaniin marar badan waxaa la isku dayaa in la marin habaabiyo dadka oo arrin fiican aan ahayn laakiin dhibaatadu waxay keentaa dadka garaadkooda inuu koro waxaan aaminsanahay garaadkeenu inuu koray inaan aaminsanahay waxa aan isu nahay inaan xumaanta iyo wanaagga kala naqaano xumaanta iyo samaanta kala naqaano isla markaasna ay tahay inaan wanaagga doorano insha allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rabnaa marka go-aanadii lagu gaaray duusamareed iyo magaalada muqdisho sidii ay ahaayeen in loo fuliyo maxaa yeelay dowladdu mas-uuliyad ay qaaday mas-uuliyadda ay qaadayna waxaa laga rabaa inay kasoo baxdo go-aanay la gaartay goboladii maamul goboleedyadii waxaa la rabaa sidooda inay u fulaan waxaa la rabaa doorashooyinkii inaysan ka imaanin rabsho inaysan ka imaanin mataqaanaa colaad oo ay ku dhacaan si nabada taasaa madaxda joogtana sharaf u ah soomaalina sharaf u ah afarta sano inay doorasho ku dhacdo oo arrintaasu ay noqoto arrin mabda'a oo soomaalidu ku dheggan tahay waxay muujinaysaa wax garadnimada soomaalida iyo siday uga go-an tahay inay hagaajiyaan nidaamka siyaasiga ee dalka ka jira intaas markii aan ka gudbo arrimaha guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo dad la boobaya runtii waxyaabaha aad in looga xumaado ay tahay in caruurtii maanta aan bannaanka loo diri karin oo meelna al-shabaab looga baqaayo meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo runtii waa arrin khatarteeda leh arrintaas marka waxaan u baahannahay dhammaanteed inaan ka wada qayb qaadanno hay-adaha dowladda oo kal saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan
oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagalin shaqooyinka aan loogu talagalin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan yihiin intay meel iska dhigaan midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan alleen shacabkuna gacana ka geysto oo ciddii ay ka shakiyaan warbixintooda hala gaarsiiyo hay-adaha shaqada ku leh waxaan rabaa qodob kale inaan u gudbo laashadku waa mahadsan yahay qodobka kale waxa waaye kufsiga waa isagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taab arrimahaasna arrimaha aad u xun waaye yaabaana soo gaaraayo oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aad u xun waa dhaqan ilaahay subxaanah wa tacaala uu necab yahay waa daban ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin isagana waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen maxaa yeelay diinta islaamku waxay nafaraysaa dadka u baahan in la garab istaago in la garab istaago qofkii la khasbay ee lagu khasbay wax ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo uusan raalli ka ahayn waxaa laga galay dembi aad u weynaa laga galay gaar ahaan marka uu yahay qof sakayra kuma siin arrintaas marka iyaduna waxay nooga baahan tahay inaan u istaagno ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ummadaha uu ku guuleeyay waxaa ka mid a sida ay ugu gargaaraan dadka tabarta daran u baahan kaalmada marka waxaa la rabaa dalkan inaan lagu joogin xoog iyo xoog la-aanan lagu joogo sharci sidaasaan rabnaa waa mahadsanta waa mahadsanta waa mahadsanta waa mahadsanta dhaqanka ruuxu inuu ku noolaado xooggiisa waa dhaqanka xayawaanaadka duurka ku jira dhaqanka bani aadamku waa inuu garab istaago dadka u baahan in la garab istaago nidaamka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada sababta loo sameeyana waa taas waana tan ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu la soo diray oo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam oo nabigeenna uu la soo diray marka ummad marka ay guulaysanayso waxaa lagu yaqaanaa inay u gargaarto dadka ducafada ah inay ilaaliso xuquuqdooda inay karaamayso sidaasaa lagu yaqaanaa waxaan rabnaa marka dhaqankii ku dhisnay xoogga iyo dulmiga iyo awood sheegashada inaan diidno ama ha ka yimaado dowladda ama ka yimaado gruubo gaara oo mujrimiin oo is-abaabulay ama qabiil ha ka yimaado ama shaksiyaad ha ka yimaado waa inaan ka hortagna maxaa yeelay taasaa muujinaysa mustawaha fikirkeenna mustawaha wanaagga qalbigeenna ku jira wanaaguna qalbigaaga inuu ku jira kifaaya maaha wuxuu u baahan yahay inaad muujisid oo ficilkiisa aan la timaado qur-aanka waa aragteen marka ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa iimaanka uu ka hadlaayo waxaa lagu xijiyay camilu saalixaat taas waxay muujinaysaa iimaan keligiisa kuguma filnaa waxaa u baahan tahay inaad ficil la timaado camal wanaagsan inaad samayso aan isweydiinno camal wanaagsan ma samaynaa dowladnimada waa jecelnahay cadaaladda waa jecelnahay soomaalinimada waa jecelnahay laakiin ma ka shaqaynaa maya kama shaqayn wax kale ma shaqaynaa xaafadaha marka la tago qabyaaladaa looga shaqeeyaa dulmiyaa looga shaqeeyaa qofka dhibaataysan lama gargaaro arrintaas arrinsaxa maaha ummadaha adduunka horumaray waxay ku horumareen nidaam iyo kala dambeyn sharcigoo la ilaaliyo cadaaladoo la ilaaliyo taasay horumar ku gaareen marka dowladnimadu iyo nidaamkeedu
inaad muslim tahay iyo inaadan muslim ahayn kuma xirin waxay ku xiran tahay mabaadi asaasi ay leedahay oo asaas ay u tahay cadaalad taasina fulisay u baahan haddaad muslim tahay cadaalada lagaa rabaa marka qofkaan isku reer maahin isma naqaano kaama saarayso meesha waajibaa kaa saaran qofka muslimka walaalkaaga deriskaaga ah inaad garab istaag oo dulmiga ka hor istaag waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya oo ku saabsan faham aan isleeyahay waa faham khaldan oo dowladnimada aan ka qabno in isaga la masa dowladdu lama rabo inay noqoto hay-ado lagu dulmiya dadka oo lagu qahro waxaa la rabaa dowladdu inay noqoto wax soo jiidasho leh oo qof walba uu ka arko dantiisa sharafkiisa haddii hay-adaha dowladda dadka ay ihaanaysaan oo ay dhibaateeyaan waxaa imaanaysa dadku dowladnimada inay ka cararaan halkaasna qarannimadii ay ku burqo waxaan rabnaa marka inaan fahamno dowladda heerarkeeda kala duwan qayb kastaba waxaa tilmaamaya sharci booliska xuduud uu leeyahay shaqo loo sameeyey militarigu wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey nabad sugiddu waxay leedahay shaqo loo sameeyey baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqo loo sameeyey maxaan ku yidhahdaa hay-adda garsoorka shaqo loo sameeyey golaha wasiirada shaqo loo sameeyey madaxweynaha shaqo loo asteeyey shacabka shaqo loo asteeyey maxaa u malaynaysaan qof kastaba hadduu shaqadiisa si fiican u qabsado maxaa imaanaya waxaa imaanaya kalsooni iyo qaran hore u socda laakiin qof walba hadduu yidhaha maanta adaa joogtay ku takrifan sax ma ah hal su-aalaan isweydiino hadduu madaxweynaha go-aan soo saaro go-aankiisa waxaa loo fiirinayaa sharciga hadduu waafaqo waa sax hadduu waafaqo waayna waxaa la rabaa in la yidhaha go-aankan wuxuu khilaafsan yahay sharciga noo yaal marar badan waxaan aragnaa dad badan oo u haysta wax kastoo dowladdu samaynaysa inay sharciyihiin sidaas maaha asal ahaan waxa qofka uu ku imaanayo oo lagu dooranayo waa sharci qofka isagoo imaanaya oo socda iyo kuu imaanayaa 10 daqiiqo kadibna waxuu noqda madax okay muxuu ku xukumaya dalka ama dadka uu ku hogaaminaya sharci isaga ka horreeyey oo ummaddu ay dhisatay kaasaa la rabaa inuu hogaansamo haddaan u qaadanno marka madaxda iyo sharcigu inay isku mid yihiin arrin khalada waaye fahamkaas waa inuu meesha ka baxa madaxdu waxay ku khasban tahay waajib ku ah sharciga inay raacdo sharciga inay ilaaliso maxaa yeelay ayagaa loogu talagala sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisa hadday madaxdu sharciga jibiso dowladnimaynu jirto macnaheedu saas dowladnimo hadday jiri weysana maxaa u aadaysaa fawdan aadaysaa iyo qabiil iyo waxaan loo baahnayn marka arrinta sharcigu waa muhiim dad badanoo wax bartaa jooga maanta ama shuruucda bartay dadka soomaaliyeed waxaan rabnaa waxaa ugu horeeya oo priority-ga leh ama muhiimka ah waa sharciga ilaalinta sharciga dhowrinta sharciga meelmarinta sharciga kaasaa loo baahanyahay walow oo ku meelgaarga maxaa yeele ku meelgaarka haddaadan qaadanin kii rasmiga ahayna samayn kara waxaa uga bixi kartaa ku meelgaar inaa intaa hadda hawl fiican qabatid aa gaartid xilli afti loo sameyo sidaasa ku gaari kar dalkaanu marka waxa u baahan yahay ummadda soomaaliyeed inay iscafiso iswalaashato wada hadasho waxa dhexdeeda ku jira bixiso ka heshiiso mabaadi'da dowladnimada mar kale mabaadi'daasna ay noqoto midda lagu salaynaayo shuruucda dalka maxaa yeele waxa hadda noo samaysan waa ku meel gaar waxaa loogu talagalay marxalada aan looga gudbo laakiin marxalada rasmiga waa inay noqotaa wax ka yimid dadka soomaaliyeed baahidooda daboolaya u adeegaya iyaga u khidmaynaya ummad horumarkeeda iyo dib u dhaceeda lagama fiiriyo guryo dhaadheer shahaada PhD-a waxaa laga fiiriyaa nidaamkay isku maamuleen oo u qoran iyo siday u fuliyeen marka haddaan rabno ummad horumarsan inaan noqonno sharcigana waa inaan horumarinaa midka hadda noo yaalana waa inaan ilaalinaa oon ku yuurarnaa oon waardiyeynaa qofka jibinaya qofku yahay muhiima askari miyaa jibiyey wasiir maa jibiyey ra-iisul wasaare maa jibiyey guddoomiye baarlamaan maa jibiyey madaxweyne maa jibiyey mushkila maaha muhiim waxaa ah sharciga in la ilaaliyo yaa ilaalinaya marka
هذه دولات شرعي بالجبسو احزاب السياسيه وحلو سبين فرت كفهم شعب كنايده تاغيرا سياسه الله تبارك وتعالى حي بني ادم كطبيعه حساب وحاكمه ظلم انه سمعي قال ها مركا اول لا سيو وحكم لو دي انه تر انه تر حتى اسك قبضت وانا ركتنا مبلينا مركا واتر دارا سيدا لغا دواجيي مرحله دي ديار كروغا دورشوي كان كوتيرنا مراحش وين كلا بحان ويسن اسكو درسمين مرحله دي وحره وحي اهل حق ديجنت دورشوي ان كو دعد وقت غاده ولله الحمد واسو دمات مرحله دا ومرحله دي دورشدا لو ديار كروباي عربنا مركا ددك سوماليات اني ديار كروبا مرحله دا مرحله مهمه واي ددك او فيعن نو سو خولان أولاً كان كوتودي لحق يجيو أو أن لبوبي محايا لو حي كمد يهين دادك الله إلالين عايو دادك الله إلالين عايو والله إلالين عايو معانك برهدائنا حقوق وضيلان وأوقتهم قايب تبهيب كاي كيهين دادك الدلكة لكن وحارنا قبل في فيعن وحقرضة وأقون له ودلكة فهم سن ماشا وصعده هنا نوك يبتين هبلا اهي وا وا وين اسكو ورجنا هذا الدور كقصر ان شاء الله مركا حلو كل اللي جوغا هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ايوا ما سنتين ومدحوينها يا فسحينا قلتنا انتم قالنا وحير عن فدنهم